السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أمد صوم عمل بيجوتون سلامة يا قصة عاوة فيديو ومحوها لنا ولال كان باب جي حنوسن وإسكان لمرنايو وحيلا أبرينا إنه عاف ما تامسيو ولويس إلى عافيو هيا محلها سادينا تصور كي أوكي كنت وعن وناسن أخيار تشبك بالكلام عليه هل كان نقدا ونسان وانا خدي بفشيال رنتي gaar sidayda runtii waa sidii shaqtay caawa barnaamkeena wuxuu ku saleysan yahay ama ku saabsan yahay waxay tahay babaje runtii waxaan aragnay dhaqtar yaala oo scan la mana aragnay marka runtii waxaan jecelsanay ninka walaalkeena caawa inaan halkan u duceyno duco runtii de qofka muslimka walaalkaaga duco kugu leeyahay hadii aad dhibaatooyinka aragtid hadii aan wax u qaban karin oo aan awood u lahayn inaad wax taas ku caawiso waxa u qaadisan ama ugu wanaagsan ay waxay tahay duco qofka muslimkana qofka muslimka ah waa walaalkiisa laana inama almu'minuna ikhwa mu'minuna sadaqa wa wala marka walaalkaaga ah ee dhibaatoosan inaad u duceysid waa waajib waayo qofkaan sadarteeda maadaama aan aragnay dhibaatada runtii walaalkeena ku sugan yahay ee xanuunka laga sheegayo runtii murugo ayaan ugu taabatay aniga qaasani gacalaysadeedaba waxaan jecelsanay runtii inaan soo qaadano clipka yarka ah markii iskaanka la maanaayo inaan nala daawataan marka ugu horeeyso aan aragno clipka la soo duubay ayaan inaan nala daawataan ugu horeen kadib ayaan xawad ducada aan gali doonaa haddii Ilaahay raado okay daawasho wacan ana kul hallaa isku qabiil ma nihin jasta xusuus ma na soomaalimo sabiyadii ramadaan ciid tulay ilaahay maxamed rasuulullah marka insha allah kullina sidoo kale ay kana garbaagay taagan assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh boqortooyada baaxadda weyn walaalaha nolosha shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan inta samaha u saaxiibka ah sadirigooda samaanta ay ku dheehanta waxaan leeyahay waxaan hawada idiin soo marinay salaamiga busuuban leh marna aan ku fogaano runtii inta sayno egyahay clipka inta muhiimada uu qaalisan yahay soo qaadanay runtii qofka muslimka ah walaalkaaga wuxuu ku leeyahay duco waxa weeye waxa la isku kalmeeyay ducadaas ah haddana qofka aan awood u lahayn inaad wax siiso ama qarashka aad la qaybsato ama nolosha kale uu la qabato haddana aan awood u lahayn waxa awood u leedahay inaad u duceysid ducadaasna oo sababta xataa haddaad qofka walaalkaaga u duceynaysid malag baadna ku dhahaya sidoo kale micnaha hadba se adigu u duceysid ilaah caafimaad siin ilaah saasiya ilaah umurta ka qaad micnaha kullamaa qofka walaalkaaga duce marka qof walaalkaa u duceynaysid ayaa taadan mustajaab noqonaysaa oo walaalka masr kuleeya malaga wuxuu kuleeyahay walaalka masr sidoo kale marka u duci walaalkaaga baa saaro fiidiyowga kadib ducay oo waxa dhahdaa walaalkayga babaji allah caafi caafimaad tamallaan siiyo u ducadeena allah caafi walaalkeena waxaa amsanata gashaa go dhacay maxaad aad duceynaysid
ما مسمية أنا قلبي أنا حرتمي قلبي كدعينا يا رب كان راعي فيها لأن هاي اوكي أولادي ساسوي سو حاسكي ساسوي اوكي إلهي عاف ما تام حسي اوكي انا رنتي انا هلكاسي رنتي وحان او بحد نلاد ولا الى دو كلب خيرك اه انا وترقلنا وكنا ان كنتي وحان الى كبرينا اسوا عاف ما تقوا لو يسو كسو انه الى كسو عليو ان دلك كينيا او دلك يسو كسو عيش او حاسكي سمرودي سقالدا مريم او سو عليش سمدي ده حالي حاجي الله كو عافي سمدا ده مو سمدا واي لا عاب لا كل كثر من بوس وصق شاي هنا سمدا معنا حاجي كذا بس ايه قبل بس لما حمص عندي عينا قصدا لكن هذا فاجرت برا بس ده كأنا مو أقوم قول إما سمدا ده حالي هاي حاجي أنا بطلع هو كانوا أي ما شاء الله بعد ما سنت هاي إذا كنا قد ما سنتين أود عينه إنه أكين قالية بابا جاي أحكم لنا هاي الله كو عافية أحمى تام الله كسيه adigoo nabad qaba oo ordaya budbudaya allah ku soo noqdo celiyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh